annagoo oo ka kooban warbaahinta guud ahaan ka howlgasha magaalada Hargeysa waxaan si adag u cambaaraynaynaa xadhigga xaqdarrada ah iyo caburinta lagula kacay telefishinka CBA cid kastoo la xidhayana iyadoo la ixtiraamayo nidaamka sharci loo maro. Somaliland garsoor ayaa jira, waaxda garsoorka waxaan soo jeedinaynaa in arrintaasi ay doorkooda ka qaataan. Telefishinka CBA waxa uu ku shaqaynayay sharciyad bay ahayd oo markii hore wakiil shaqaynayay ee albaabadiisu ay furnaayeen. Telefishinka CBA wuxuu ka mid yahay warbaahinta dalka ka howlgasha, waxa uu ku shaqaynayay muddadaasi 4 sannadood iyo barka sharci. In ayar la iska yidhaahdo ruqsaddii baan kala laabanay waa sharci darro. Waaxda fulintu wax ruqsad oo ay la laaban kartaa ma jirto, laakiin haddii ay waxaha line ministerka u ah haddii ay eed ay u hayso garsoorka ayaa la tagaa, waa la dacwoodaa, garsooraa lagu qoraa, qareen bay labada dhinac qabsadaan, xukun baa dhaca. Laakiin garsoorkii oon xukun soo ridin in wasiir habeenintu seexdo uu subax soo tooso oo habeenuu iska yidhaahdo waxaas waa xidhan yahay, waa ruqsad la'aan, waa nidaamka dalka ayay fool xumo ku tahay. Sawir fool xun bay Somaliland ka gudbinaysaa. Waxaan leenahay waaxda fulinta aan ugu baaqanaa in shuruucda dalka la ilaaliyo oo shaqada garsoorka la ilaaliyo. TV-ga CBA wuxuu ka mid yahay warbaahinta Somaliland ka howlgasha rool muhiimana ku leh, sidoo kalena ruqsadda haysta, maadaama ay ku soo eedeeyeen inaanu ruqsad lahayn in nidaamka sharci intaan albaabada laysugu dhufan wuxuu ku shaqaynayay hadduu bilaa sharci ahaa markii hore. TV-gu sida iminka lagu soo eedeeyay waxa la leeyahay waa bilaa sharci, muu shaqaynayn oo wuxuu ku shaqaynayay sharci darro. Intii ka horreysay TV-gu shaqaynayay muddo 4 sano haddaan ahayn ama 3 sano ayuu shaqaynayay, waa in u sheegaan waxa uu ku shaqaynayay iyadoo aan albaabada laysugu dhufan. Qodobkan soo jeedinaya waxa weeye uun in nidaamkeenna garsoor ee dalka ka jira uu sidii loogu talagalay u shaqeeyo, cid kasta oo la xidhayana iyadoo la ixtiraamayo nidaamka sharci loo maro. Somaliland garsoor ayaa jira, waaxda garsoorka waxaan soo jeedinaynaa in arrintaasi ay doorkooda ka qaataan. Telefishinka CBA waxa uu ku shaqaynayay sharciyad bay ahayd oo markii hore wakiil shaqaynayay ee albaabadiisu ay furnaayeen. Xukuumadda hadda waxaan u aragnaa inay sababta u xidhay tahay in danaheedii ay ka dhex arki weyday. Sidaasi laajigeed garsoorka waxaan usoo jeedinaynaa arrintaasi ay u dhug yeeshaan, sharciyadana ay u eegaan, isla markaana xukuumaddu haddiiba ay khaldan tahay oo telefishinku sida madaxdiisu sheegeen sharciyadiisu ay dhammaystiran tahay, in aan xoriyadiisa dib loogu soo celine la siiyo magdhow. Institutionkii waxa ku soconaya dhiigbax dhaqaale waa in magdhow la siiya, ayaan garsoorkana usoo jeedinaa. Ruti koley iyaga shaqadooda ka gudan doona inay sharci ah u shaqaynayaan, sharci dare u shaqaynayaan, iyaga u taala oo go'aan ka soo gaari doona. Laakiin marka ay go'aanka gaadhaan ay arkaan in TV-gu uu nidaam sharci oo sharciyada dalka waafaqsan uu ku shaqaynayay, inaan keliya xoriyadiisa loo soo celino magdhow loo raaciyo. Codka Bariga Afrika runtii waa telefishin haysa ruqsadiisa ka mid a telefishinada madaxa bannaan ee Somaliland. Mana jirto wax gafa oo muuqda oo garsoorku uu ku helay oo ku saabsan in uu xadgudub sameeyey. Saas daraaddeed waxaan codkayga ku birinaynaa runtii boqolaalka qof ee ku baaqaya in loo soo celiyo runtii ruqsadaasi lagala laabtay telefishinkaasi. Waana runtii nasiib darro iyo xorriyadda hadalka mid ka hor imanaysa iyo xorriyadda saxaafadda in maalin walba qofka jooga xukuumaddu ee arrintaa qaabilsan uu yidhaahdo anaa go'aansaday in aan shaqada ka joojiyo warbaahinta noocaaya noocaasa. Waxaanu ku baaqaynaa in dowladdu ay xadhiga iyo xayiraadda ka qaaddo telefishinkaasi CBA, guud ahaanna ay caburinta ka dayso warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland ka howlgasha. Annaguna haddaan warbaahintii nahay, waxaanu muujinaynaa sida aan uga xunnahay ee aan uga murugaysan nahay xadhigga lagula kacay telefishinkaasi CBA. Tanna waxay dhaawacaysa oo barmadow ku tahay waxyaabihii Somaliland ku faanaysay ee adduunka ka iibinaysay. Horey aynu ogeyn in idaacadda BBC-da qaybteeda afka Soomaaliya halkan hore looga xayiray ama shaqadii ka haysay lagu joojiyey, taasina waa mid dunidu ay la yaabtay oo ah in waddan dimuqraadiyad iibinaya oo nabadgelyo iibinaya oo xorriyad iibinaya in ay xadgudub joogto ah u geysato warbaahinta. Haddii warbaahinta ama institutionku isagu dambi ma gala, waa xarun lagu shaqeeyo, dad baa ka shaqeeya. Haddii wax laga tabayn dadkaasi la dacweeyo oo magaranaysa system loo mar ahayd, laakiin xarun warbaahineed oo laga shaqeynayo oo shaqo abuur samaysay oo wariyaal ka howlgelayaan la xidho, waa arrin ceeb ku ah qaranka. Gacanyareyaashiisa waa in madaxweynaha ku ixtiraamaan arrintaasi oo ilaaliyaha sharciga. Waa in wixii institutionka warbaahinta ay maanta ay arrin ku haystaan waa in procedurekeedii sharciga usoo maraan. Maaha qof walba inuu sharciga gacanta u qaato. Waxaan madaxweynaha Soomaaliland ugu baaqaynaa in arrintaasi wasiirkiisu kula kacay warfaafinta, in arrintaasi sharci darrada sida ugu dhaqsaha badan uga laabto.
أين نك هذا الله شجنا أين نك حنا هاي حرقة تلفزيون كسيبية أنا قمت ما قدر يا يا وزارة دا ورفع فينتها يا ورباهنتو وحوي وزارة دا حكمتها وزارة دو هدي أنا يدو كحكمين سيد الشرعية طريقة وطاينة وعفلا يا ناني وناك سنانين وأنا قب أغنى حكومة الصومالي لأن يا ولي بوزارة دا ورفع فينتها كل شغلة إن سيبية تلفزيون كحرية دي سلو سعليو